waxaan ognahay dagaaladu markay jireen inay iyo cadawgu isku dayay inay xamuujiyaan ay qaraxyo badan ka sameeyeen Hirshabeelle taas oo runtii aan dad badan oo dhaawacyo ka soo qaadnay hadaan nahay hay'adda maaraynta masiibooyinka oo aan la tacaanay qaarkii aan halkan wax uga qaban karnaa oo qaban qaarkan wax uga qaban karnaa aan dalka uga gudbinay mudane Cali Cabdullaahi Cali Guuldaawe waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad noo timaado maanta oo xarunta dhexe ee hay'adda maaraynta masiibooyinka aad timaado mudane madaxweyne meesha aad joogtid waa xaruntii ka digista rais wadareedka oo aad runtii kormeerka iyo kulli aad ku samaysay dabcan mudane madaxweyne xaaladaha badan ay ka digtaa abaaraha fatahaadaha ayaxa ilaahay naga haye dabaylaha dabcan hadda xaaladda aan ku jirno waa xaaladii fatahaada mudane madaxweyne waxaan rabnaa inaan runtii history yar aan kuu sheegno iyo hay-adda sodma waxyaabihii xaaladaha guud ahaan dalka markay ka jireen iyo say uga shaqaysay hay-adda sodma markii la aasaasay abaar xun ayaa jirtay waxaan u malaynayaa laba maalin ka bacdii magaalada Beledweyne aan kugu imiday abaartaasi oo runtii dunyada iyo dadkaba dhibaato weyn naga gaarsiisay waxaa ku xigay reer Hirshabeelle oo dagaalo la galay argagixisadii oo runtii welina kula jiro aad iyo aad ugu mahadsan yihiin taasoo runtii hay-adda sodma ay dagaaladaas iyo dadkii barakacayay iyo deegaanadii ay aada uga qayb qaadatay mudane madaxweyne waxaan ognahay dagaaladu markay jireen inay iyo cadawgu isku dayay inay xamuujiyaan ay qaraxyo badan ka sameeyeen Hirshabeelle taasoo runtii aan dad badan oo dhaawacyo ka soo qaadnay haddaan nahay hay-adda maaraynta masiibooyinka oo aan la tacaanay qaarkii aan halkan wax uga qaban karnaa oo qaban qaarkan wax uga qaban karnaa aan dalka uga gudbinay mudane madaxweyne fatahaaduhu oo isdaba taagnay oo abaartii markii laga baxaba isla markii fatahaadii guuga dhacday fatahaadii guuga oo dhibaato weyn u geysatay guud ahaan Hirshabeelle khaasatan magaalada Beledweyne iyadana shaqooyinka aan ka qaban karnaa ka qabannay waana kula joognay xaaladaasi la taagnaa mudane madaxweyne El Niño ayaa ku xigtay oo runtii dhibaato weyn dalka u geysatay iyadana aan ognahay dhibaatada ay geysatay dabcan hadda mudane madaxweyne waxaa taagan xaalad oo kalantood oo aan sugayno oo fatahaada oo ay mataqaanaa uu systemku aan hadda ku tusanay noo sheegayo qaarkeedna ay ka bilaabatay guud ahaan Hirshabeelle aada iyo aada u mahadsan tahay waa diyaaran nahay inaan ku garab taagnaano inaan kula soconno inaan wax allaale wax ay hay-addu qaban karto kaala qabato waxaan ballan qaadaynaa haddii ilaahay yiraahdana maalin kaa maqnaanin tabarta dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo tabarta day waa ognahay laakiin inaan ummaddayna wax allaale wax la qaban karo loo qabto adigoo aan hogaamintaada Hirshabeelle aan kaashanaynana inaan kula dadaalna diireen insha allah soo dhow mudan internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.